marka heesihii loo qaaday waxaa ka mid ahaa sideedaba horta heestu luuqda kama maaranto, gabayguna luuqda kama maarmo. Haddii aan ku luuqeeyo hayla yaabina oo sheekhii maanta sawkan heeseeha odhan imaam shaafici raxmat ullaahi calayhi ayaa wuxuu odhan jiray walowla ashicru lilculamaai yasri lakuntu lyowma ashcara min labiidin. Culimmada looga fiican yahay inay meelaha ka gabyaane haddiise gabay aanis idhaahdo waan ka badin lahaa labiid. Heesaha loo tiriyey haddaan idin maqashiyo idinku luuqeeyo waxaa ka mid ahaa ilila roobelay adaw guure ilila roobelay adaw guure iftiinka noloshaadi way ku ahaate iftiinka noloshaadi way ku ahaate ubax la moodiyo anaaba arkiyo ubax la mood agablaan heestaasi waxay ka mid ahayd hees lagu tusaalaynayo intii madaxda idin baa nool bay ahayd. Mar kale ayaa haddana loo heesa waxaa la yidhi inaad adigu talisaad ayaa mahalis moode ilaahe nawayba amarkiis usuraya waa dunyo ilenaayo malale ubixi baxayo sawdigan abaarsaday sawdigan abaarsaday. Marka wuxuu tilmaamayay da'yartii idi diilanaysa inay dowlad heleen oo aan cidiba u maqnayn ceello u qodnay ubixii baxayo sawdigan abaarsaday. Afar iyo lixdankii raggii dareenka lahaa waxaa ka mid ahaa raxmat ullaahi calayhi qaasim ninkii gabyaaga ahaa, gabay aad iyo aad u qiimo badan oo aan da'yartana ku dhiiri gelin lahaa gabayga inay bal aqriyaan oo waayihii waqtigaa taagnaa ka warramayey ayuu aad u tiriyey gabay aad u qiimo badan oo aan jeclahay. Gabayga dhowr eray baan ka soo qaadanayaa. Waxaa ka mid ahaa dambi ku hadli maye ma helin dowladaan rabaye isma doorin gaarkaan diriyo daartankii galaye dushaan midabka.